iyadoo weli doorashooyinka kala duwan ay ka socdaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka iyo hay'adda lacagta dunida ee IMF, waxay sheegtay inuu istaagayo barnaamij ay ku taageerto maalgelinta mushaaraadka ciidamada iyo adeegyo kale oo muhiim u ah Soomaaliya, kaasoo ay tilmaamtay inuu dhici doono bisha May ee sanadkan. Hay'adda ayaa sheegtay haddii mar kale uu dhaco dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya, inay adkaan doonto in la cusboonaysiiyo, isla markaana ay wajihi doonto xaalad dhaqaale xumo oo aad u adag. Barnaamijkan ayaa si toosa u dhammaanaya haddii aysan imanin dowlad cusub oo Soomaaliya ka dhalata ka hor 17-ka May, ayuu yiri Laura Jarmilo oo ah madaxa IMF ee Soomaaliya. Hay'adda lacagta dunida ee IMF ayaa sheegtay Soomaaliya ay ka filaysay 170 milyan oo dollar oo lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan sababo la xidhiidha dib u dhacyada doorashada. Waxay intani ku dartay inay hakin doonto dadaalada Soomaaliya ee dayn-cafinta, sida ku cad heshiiska 2020 ee ay ansixiyeen Bangiga Adduunka iyo IMF. Deynta Soomaaliya waxaa laga dhigay 3.7 bilyan oo u dhiganta 63% halka ay ahayd 5.2 bilyan oo u dhiganta 89%. Haddii la dhameeyo sanadka soo socda, deyntu waa inay hoos uga dhacdo 557 milyan ama 6% wax soo saarka gudaha ee dalka. Qoralka ka soo baxay hay'adda lacagta dunida ee IMF oo ka mid ah hay'adaha taageera Soomaaliya, si gaarana ugala shaqeeya arrimaha mushaaraadka ciidanka iyo sidoo kale deyn cafinta, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli lagu guda jiro marxaladda kala guurka. Cabsi badan ayaa laga qabaa in mar kale dib u dhac uu ku yimaado waqtigii lagu heshiiyey ku soo idlaynta doorashada golaha shacabka, balse lama oga in ilaa ay gaari doonto bisha May sanadkan, maadaama ay ka harsan yihiin muddo 3 bilood. Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqan ka soo baxay hay'adda IMF ayaa abuuraya walaac cusub oo la xidhiidha dhanka dhaqaalaha ciidamada iyo mushaarkooda, waxayna dad badani isweydiinayaan sida suuragal ay ku noqon karto in ciidamadu ay sii gutaan waajibkooda iyagoo aan haysanin wax xuquuqah oo la xidhiidha dhanka mushaharaadka. Idaar Osmaagne, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.